kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba oo dunidaad ka joogtaan kusoo dhawaada musalsalka Cadgoos Caanshaq xalqadiisii 17 ee Turki ahaan astaan drama afka Soomaaliga waxay u dhigantaa xalqadani xalqada 81 ilaa xalqada 85aad shantaas xalqadood ayay u dhigantaa isniin ilaa jimco ayaadna astaan drama ka daawan doontaan qofkii af Turki ku daawadana xalqada oo dhameystiran YouTube-ka wuu ka heli karaa. haddaba waxaan guda galaynaa falanqaynta xalqada waxay ka bilaabanaysaa meeshay ku dhamaatay hore markii Israa'iil u iimaanisay Ozan markuu doonto joogay, laakiin Ozan habeenkaasi waxaa la seexatay gabadhii shakla ahayd waxayna xirneyd shaarkiisii. Israa'iil markay dusha sare ka aragtay arrinkaasi aad bay u yaxyaxday, sidoo kaleetana aad bay uga naxday falka uu sameeyay Ozan, mana aysan ka filaynin. Ozan qodhiisa Israa'iil qalad ayuu u fahmay oo wuxuu isku arkay Israa'iil iyo Shiinaar oo isku dhagan, waxaana u fasirtay ama uu u fahmay inuu xiriir ka dhaxeeyay ninkani jeceshahay, sidaasoo isagana qamri isugu daldalay gabadhan shakla ahna uu iska celin waayay. habeenkii meeshay wada saxdeen. haddaba Ozan Israa'iil inay aragtay wax walwal ah kama galay mana ka daba galay. Israa'iil goobtii way ka soo tagaysaa iyadoo aad u niyad jabtay, go-aan degdeg ayayna qaadatay. intay wadada soo socotay shirkaday imaanaysaa, si toos ah waxay ugu imaanaysaa ninkii Shiinaar ah oo xafiiskiisii ku jira. waxaa leedahay Shiinaar, adiga jecel ayaad ii soo bandhigatay iyo xiriir, hadda weli ma ii doonaysaa mise waad ka tala baxday markii aan kaa cudur daartay hadda ka hor? waxuu dhahaya maxaa cusub, maxaa isbedelay? waxay leedahay su-aasheedii ii ka jawaab, weli ma ii rabtaa mise qof kaleeta ayaad heshay mise waad ii ilowday? wuxuu dhahay weli waan ku rabaa, weligiina waan ku rabi doonaa, waan ku jecelahay Israa'iil. markaas ayay leedahay haddaba hadday sidaas tahay anigana waan ku rabaa, hadda waxay ka dambeeyay labadeena xiriir ayaa naga dhexeeyo, lamaane ayaan nahay. markaasuu dhahaya laakiin isbedelkan degdega muxuu yahay, maxaa isbedelay isla maanta gudaheeda? waxay leedahay anigaa go-aansaday, markaan fikiray waxaan garaystay inaan farxad u baahanahay, noloshana aan horey usii dhaqaajinayo, sidaa awgeed wax walba sidaasi inoo yihiin. kadibna Shiinaar waxaa u imaanayeen qoladii xafiiska shaqada ayuu ku guda jiray. Israa'iil waxay leedahay waan sii baxaya, hawshaada sii wado. kadibna Israa'iil xafiiskeedii ay iska tegaysa goobtii ay ka shaqaynaysay, halkaas ay markaasi farxad ku raadinaysaa iyadoo muusig iska dhegaysanayso, farxadna iska raadinayso. dhinaca kaleeta kulan degdeg ayaa jira oo Shiinaar uu qabanayay, waxaana dacwo kasoo gudbiyay ninkan Ozan ah oo maalmihii u dambeeyay xafiiska ka maqnaa. isaga awgeysna shirkadda waxay lumisay macaamiil fara badan. Ozan arrimahaas inuu ka jawaabo ayaa la doonaya. dhinaca kaleeto ninkii Ozan ahaa shakla ayuu la joogay. wuxuu dhahay shakla xalay waxay dhacay aniga ma xasuusto. waxaa leedahay aniga wax walba kuu xasuusto. markaasay soo xasuusanaysaa markii uu qabrigii isku daldalay inuu dhunkado inay iida dhunkato isku dayeysay, isagana uu diiday, laakiin iida ayaa ku qasabtay. kadib waxay dhacay lama ogo, ilaa haddana lama tusinin. waxaa macquul ah shakla inay been sheegayso oo Ozan iyo iida wax weyn uusan dhex marin, aysan isku talax tegin, laakiin iida ay doonayso waxaan rakaatay ee rabta inay isaga uga dhigto xiriirana dhex maray. leedahay ani adiga ugu dambeynin iyo xaaskiisa noqonay, arrinkana kama carari karno ogow. sidaas markana barnaamij ay iyada wadatay inuu yahay iyo suurtagal ah. sidoo kale waxaa suurtagal ah inuu xiriir dhex maray oo Ozan xasuusanin, iyadana ay run sheegayso. gadaal ayaan ka ogaan doonaa dabinka ay Ozan u dhigaysay. haddaba waxay ku qancinaysaa, ay leedahay ani adii xalay waxbaana dhex maray, nin iyo xaaskiisaanay sidaas ogow. kadib way soo baxayaan, wuxuu dhahay shirkadii ayaan aadaya. ninkii Shiinaar ah oo aad u faraxsan ayaa soo galaya xafiiskii shakla maadaama ay imaadeen shirkadii. waxaana lasoo agmaray gabadhii ahayd Israa'iil oo laga sii masiirsiinayay maadaama Ozan uu ku dhagayay shakla markay meesha marayaan. arrinkaasna way kasii caroonaysaa. ugu dambeyn Shiinaar ayaa walaashiisa u imaanay. wuxuu dhahay walaashidii maanta aad baan u faraxsanahay, iyada way ogtahay shakla in markaasi Israa'iil isku aragtay iida iyo Ozan. shaklana Israa'iil arrinkaas ay kasoo masiirtay ay soo baxday way ogtahay, laakiin waxay ka dambeeyay ma oga. wuxuu dhahayaa Shiinaar walaashidii maanta Israa'iil ayaa ii imaatay, wax dhacay ma ogi, laakiin markay ii imaatay aad baan u farxay. waxay hadal ii sheegtay oon ku qancay, waayo waxay tiri xiriirkaadii jacaylkaada waan aqbalay,
hadda kadibna lamaana ayaan nahay anigana farxad meelaan kala taga ayaan la'ahay. Waxay leedahay aad baan kuugu faraxsanahay maadaama ugu dambeyn adiga iyo Isra aad lamaana noqoteen, xiriirkan ay ka aqbashay, noloshaada hor usii dhaqaaji. Wuxuu dhahay shir ayaa jira. Waxay leedahay shirka jira muxuu yahay, maxaad Ozan ka rabtaa? Wuxuu dhahay Ozan wuxuu ka jawaabayaa sababihii uu u maqnaa. Waxay leedahay Ozan haddii shaqadu kusoo laabtay wax walbana way isbedeleen, maad iska dheeftid Ozan. Wuxuu dhahayaa shirkan ku ogaanina waxa jira. Ugu dambeyn shirkii ayaa la gudagalaya. Ozan waa la weydiinaya sababta u maqnaa. Shiinaar ayaa shirkii gudoominaya. Ozan wuxuu dhahay aniga waan maqnaa laakiinse howshidii marnaba ma baajinin, macaamiishiina waan qanciyay, sidoo kaleetana feelalka ayaan wax walba kusoo qoray, qof walbana feelka ayuu ka akhrisan karaa, qorshihiina wax yar ayaan ka bedelay oon markaasi anaga dhankeena faa'iido badanna soo galayso. Qofkii doodka qaba ha ii sheego, qofkan doodka qabinna fikirkuu igu raacay, laakiin arrinkan waa lama filaan. Macaamiisha iyo shaqaalaha kaleeta ayaan loo sheegin, aniga hawshan dhameynayo. Shiinaar waa laga guuleysto. Ugu dambeyn Shiinaar oo niyad jabsan ayaa meeshii kasoo tagay. Wuxuu u imaanaya gabadhii ahayd Isra oo muusig iska dhegeysanayso. Wuxuu dhahay maxaad sameynaysaa? Waxay leedahay muusigada dooqiga ayaan dhegeysanaya. Markaasuu halkaasi kula dhegeysanaya in cabaara meeshii ku kaftamayaan. Ninkii Ozan ahaa ayaa dusha sare ka arkaya, wuu maseeraya. Wuxuu galaya markaasi xafiiskiisii. Waxa uu imaanayso Shagla. Waxay leedahay Shiinaar wuxuu ii sheegay laba shay isaga iyo Isra inay lamaana noqdeen, noloshooda hore ayay u dhaqaajiyeen. Adigana waxaan kaa doonay inaad Isra iska iloodid, wax walbana ay meeshaas ku dhammaadaan. Dhinaca kaleeta Shiinaar wuxuu la hadlaya Isra. Wuxuu dhahay Isra bal ka waran haddii aan caawa dibadda isku raacno oo markaasi isla soo casheyno, waqti wacan isla soo qaadano. Waxay leedahay waa fikrad fiican, waan ogolahay. Dhar noocayn ama labis noocayn kuu soo xirtaa, aniga dooqaada ma aqaani. Wuxuu dhahay waxaad doontid soo xiro sababtoo wax walba waad ku qurux badan tahay. Caawa ayaa inoo balan, aniga guriga kaa soo doonaya, isa sii diyaari. Waaya ayay leedahay. Sidii ayaa lagu kala tegaya. Gabadhii Isra ahayd markay soo baxda, saaxiibteedii ayay wax walba u sheegaysaa. Waa Zeyno ama Zeynab. Zeyno waxay leedahay miyaad waa la saaxiibay, sideed Shiinaar aad jecel og aqbali kartaa oo isaga aad xiriir oo la sameyn kartaa adigoo si waali ah u jecel Ozan. Waxay leedahay miyaad waa la saaxiibay, indhahayga ayaan wax walba kusoo arkay. Ozan si toos ayuu markan gabadhii Shagla ahayd xiriir oo la sameynaya. Xalayna way isla saaxdeen, doonta ayay isla saaxdeen, shaarkiisii ayay xirneed, wax walbana sidaas ayaan igu cadaadeen. Waxay leedahay wax walba kama hor dhici kartid, ninkani waa Ozan. hadhow wax kaleet inuu kuu sheega suurtagal sheekadana inaad adiga qalad u fahamtid, wax walba maad hubsatid. Ozan been ayaad ku weyn rabtaa imaad ka joogtid adiga Ozan waad jeceshahay. Markaas Isra waxay leedahay waxas ma jiraan, anigii Ozanna way noo kala dhamaatay. Dhinaca kaleeto ninkii Shiinaar ahaa qorshii habeenkaas uu qabanayay waxa ka wareelay Ozan oo wuxuu fahmayay inuu Shiinaar Isra meel u wadi rabo habeenkaasi. Isla meeshii markuu ogaadan isagana Shagla ayuu soo kaxaynayeen. Shiinaar wuxuu baxayeen, wuxuu u tagayaa gabadhii ahayd Isra qoyskeedii. Hooyadeed ayaa la kulmayso. Waxay leedahay wiilkaygiioo maqaayadii kusoo dhawaa cunto macaan ayaan kuu sameynaya. Wuxuu dhahay caawan kaa cudur daranay laakiin habeen dambe waan imaanayo oo ballan, sababtoo caawa waxaan ballan ka qaaday Isra inaan meel u kaxaynayo. Way israacayeen meel kalaab oo kaleeto ay tagayeen, halkaasay waqti wacan kusoo qaadanayeen ayagoo waqti wacan. Meeshii markii ay wada imaadaan halkii ayay ku wada caweynayeen, muusikada dooqooda ayaa loo shidaya. Waxyar kadib waxaaba imaanayaan Ozan iyo Shagla oo iskala jiraan, waayo Ozan Shagla ayuu soo waday. Shaglana ma ogin inay halkan joogaan Shiinaar iyo Isra, laakiin markay aragtay ay fahmaysaa inuu Ozan waxaan oo dhan isaga ugu talagalay. Halkii ayaa lagu wada kulmaya. Markaasuu Shiinaar caroonaya sababtoo mar walba Ozan uu daba taagay. Waxaan dhahay halkan maxaad ka sameynaysaan? Shagla waxay leedahay lama filaan weeye iyo kadis, yacni si nasiib ayaan halkan ugu kulannay, wax qorsho ah ma ahayn. Kadibna miiskoodii ayay tagayaan, halkii ayaa cawiis ka bilaabanaya, muusig ayaa la shidaya, muusigdii ayay ku cayaarayaan Isra iyo waliba Shiinaar. Kadibna waxaa la shidaya muusig dooqa Isra ay ka hesho. Markaasay leedahay Shiinaar dooqayga waaba taqaanay. Wuxuu dhahay wax walba adiga aad jeceshahay oo dhan waan ogahay. Muusigadaas laakiin waxay xusuus ku ridaysaa Ozan iyo Isra, sababtoo markii ay isqabeen hadda ka hor muuqaal xusuus baana la tusaya iyadoo guriga hooshiisa wadato ayuu u imaanaya Ozan. Markaasay meesha ku sheekaysanayaan, waxay maqlayeen muusikadii Isra ay jecleed. Wuxuu dhahay Isra muusikadii aad jecleed ayaa shidan, kaala waan cayaaraynaa. Waxay leedahay hawl ayaan wadaa,
maad iga dheeftid. Wuxuu dhahay howshu waa noo dambeysay kaala aan ciyaarnin. muusikadii ayay ku cayaarayeen. muuqaal caynkaas ayaana la tusaya xusuus labadoodaba way soo xusuusanayeen. kadibna Ozan muuqaalka xusuusta markuu dhamaado Ozan qamri ayuu isku daldalayeen. gabadhii shakla ahayd ayuu la cayaarayeen. arrinkaasna Israa way ka caroonaysaa. xusuustii iyadoo guda gashay ayuu haddana kasii masiirsiinayeen. kadibna suuligii aadaysa halkaasii ku oynaysaa. waxay leedahay Israa doqon ayaa tahay iyada iscanananaysa. ninkan ayaadba weli u oynaysaa miya oo weli aad dareen jacayl usii muujinaysaa. uma qalmo in loo ooyo xataa midkani ee iska ilow noloshaada hore usii dhaqaaji. waxaan yaa laga dareemin ayay isdhaysaa iyada iscanaananaysa intay muraayada hortagto. kadibna way soo baxaysaa. waxaa ka hor imaanaya Ozan suuligii hortiisa way ayshuu ku qabsanaya. wuxuu dhahayaa jiliinka aad wadid waan fahamsanahay. waxaan oo dhan Shiinaar adiga ma jeclid laakiin jiliin ayaa wadaa si aad aniga iiga xumayso. ayaadna ninkan xiriir oo la sameynaysaa. laakiin waxaan kuu sheegay ninkan farxad kuma siin karo. ninkan wuu naaga badan yahay isaga fogow. marnaba ha rumaysanin. waxaa leedahay adduunka dadka nimanka dunida ku nool oo dhan ninka ugu dambeey aan rumaysanayo waa adiga. sababtoo ah adiga xanuunkaad imarsiisay qof imarsiiy maba lahan. marka Shiinaarna waa wiil fiican waxna kama sheegi kartid. wuxuu dhahay aniga kolley waan kuu digay. waxay leedahay waxba kaama gelin waxay ani isagana dhexmaro. wuxuu dhahayaa waan ogahay inaadan jeclayn xataa adiga saaxiibtinimo caadi unbaa idinka dhexayso. xiriirkan dhab ma ahan waan ogahay. waxay leedahay adiga arki doono. intay Shiinaar u tagto Ozanna wuu soo baxaya ayay Ozan tusaysaa. markaasay Shiinaar ku dhageysaa way shaminaysaa. waxaan ugu talagashay inay Ozan kama siirsiiso. Shiinaarna wuu fahmaya arrinkaasi. Ozan intuu caroodo shamiskii markuu arko ayuu shakla goobtii ka kaxaynaya. Shiinaar iyo Israa markay soo baxaan Israa farxad ayay muujinaysaa. waxay isleedahay ninkii waad kama siirsiisay. laakiin Shiinaar wuxuu dhahayaa waxaan oo dhan waxaad u samaysay waan ogahay. ninkaas unbaad la cayaaraysaa. adiga iyo Ozan ciyaartiin aniga ku dhex gobanayo. aniga wax walba iyo xiriirkeena waxaan doonayay inuu dhab ahaado ma aha mar doonayo mid dhalanteed ah ee ciyaar ku dheehan. shamiskiyaasna wuxuu ahaa shamiskii ugu horeeyay gabadhii aan jeclaa ee i shamisay. laakiin haddana dhabka muusan ahayno nin bay ku xumaynaysay. arrinkaasna uu i gubaya aniga waayo waxaan ka baqaya inaan ku waayi doono. xiriirkeenana uu yahay mid ku meel gaar ah. waxaa leedahay waxaas ma jiraan isma weyn doona ni adiga. aniga xataa ma doonayo inaan ku waayo. waxba ha ka baqin. sidii ayaa habeenkii lagu soo kala tegay. subaxii marka la gaaro isla habeenkaasi gabadhii shakla ahayd qorshe ayaa ciyaaraysaa. qorshe cusub waayo waxay dareentay ninkan Ozana wali inuusan iloobin gabadhii Israa ahayd. waayo wuxuu soo xusuusanayay shamiskii. iyadana waxay leedahay shaklaawi war maxaad qabowgan ka sameynaysaa gudaha soo gal dibaduu joogay. aan seexani soo bax ayuu dhahay ayay dhahaysaa. isagana wuxuu dhahay Israa anigaa soo baxay wax yar isug. shaklaadii ayuuba magaca Israa ku qalday. markaasay fahmaysaa ninkan qalbigiisii wali inay Israa ku jirto. markaas isleedahay gabadhan sidee isaga fogeysa. Israa wax walba haddii aad ku samaysay nolosha Ozan waad ka saari weysay. sidee Israa isaga fogeeya ayay isdhahaysaa. kadibna qorshe ayay ciyaaraysaa si Israa ay u ceebeyso shirkadda looga buriyo. waxay la xiriiraysaa shirkadooda shirkadda la tartamaysay gabadhii ka shaqaynaysa ama iska lahayd oo maamulaha ka ahayd. gabadhaas ayay wacaysaa. waxay leedahay garab ayaan kaaga baahanay laakiin qorshahan waxaan doonayaa inaan qof shirqool u dhigo. adigana garabkaa rabaa balse cid ha u sheegin. haweeneydii kaleetay shirkadda lahayd waxay leedahay waan ogolahay. muxuu yahay qorshaha. waxay leedahay Israa ayaad wacaysaa waad balaminaysaan. kadibna muuqaal ayaan ka doobaynaa. projectigii aad shirkadeena kula tartamaysana aniga kugu soo wareejinayo. intaas ayaan kaa doonaya. haweeneydii kaleetay shirkadda lahayd ilaan shirkadda Ozan iyo shakla ayay la tartamaysay way ogolaanaysaa dalabkii. waxaan oo dhanna waxay u sameynaysaa shakla inay Israa ceebeyso. kadibna Israa shaqada laga ceyriyo. dhinaca kaleeta aan usoo laabana shakla iyo Israa iyo Ozan aan usoo laabanay waxaan gudagalaynaa labadii hablood isdagaali jireen oy kala ahaayeen Zumrud Korofay iyo waliba Manekshi. waxay mar walbana isdagaali jireen. waxaa dhacayso in ay qorshe fikireen labadii isjeclaayeen ee kala ahaa Iko ama Ikram wiilkaad u taqaanaan iyo waliba Elif. Iko iyo Elif way isjeclaayeen. markaan waxay dhaheen si dhuumaalis ay mar walba ku kulmaan. waxay dhaheen dalxiis inaan isku raacno waay. laakiin dalxiiskaas intaynan aadin ka hor jilin yar ayaan sameynaynaa si labadayna hooyo aan u qancino oon isaga dhigno laba qof isdagaashay oo xiriirka isku jireen. markaan isdagaalna kadib beenbeenay ayaan isballansanaynaa. markaan dalxiis yar ayaan aadaynaa 24 saacadood ah.
meeshas ayaan waqti wacan kusoo qaadanay labadeena sidaas ayay labadoodii ku fikireen. markaas muqaayadii la hor imaanaya, dagaal been ayaa meesha laga muujinaya, waa lis aflagaadeynaya. waa Elif iyo Echo waxaana ugu talagaleen labadooda hooyo inay dagaalkaasi tusaan, labada hooyina ay iska dhaadhacsiiyeen inay labadan kala tageen oo isdagaaleen. dagaal been baa meesha lagu muujinaya, nin xun baad tahay, sidoo kaleeto nolol xun ayaad ku nooshahay, meesha aad ku nooshahay isgaro, aniga iima qalintid. hadalla noocaas Elif dhaysan, isagana sidaas kuwa lamid ayuu dhahaya. markaas Meenakshi iyo Zumrud isku imaanayaan, waxaan iska dhaadhacsiinayaan labadan inay isdagaaleen, waxaan isdhahayaan ugu dambeyn waan guuleysanay maadaama Elif iyo Echo ay isdagaaleen, ani adigana hadeer waxay ka dambeeyo dhibna ma dul saarno. labadii habloodna sidii ayuu ku kala tageen. Elif iyo Echo dalxiis ayay aadeen, midba goonidiisii ayuu usoo baxay, laakiin wadadii ku kulmeen oo qorsho ay degeen way waxyaabo badanna way soo qaateen sida raashin bisil. kadibna goobtii dalxiiska ay imaanayaan, laakiin wiil baa qashqashaaday, wiilkaas hore isku yaqaaneen Elif. wiilkii markuu meesha imaado waa wiil cid hanti leh ka dhashtay. haddaba Echo wuxuu doonaya noloshiisa cadig inuu wiilkaas uga sheekay. wiilkuu ka maseeraya xoogaa sababtoo ah Elif ayay hore isku garanayeen. Elifna waxay doonaysaa inay saaxiibkeeda Echo daboosho, inuu faqiir yahay inay dadka ka qariso ayay doonaysaa si uusan xumaan u dareemin. haddaba labadoodii ayaa isfaham dari ka dhex dhalanayso. markaasuu Echo wuxuu dhahayaa oo dadka miyaad ka xishoonaysaan inay aniga ogaadaan asal ahaan meesha aan kasoo jeedo. saaxiibka waa faqiir in lagu dhaha miyaad ka xishoonaysaan, ma sidaas dadka uga qarinaysaan nolosheeda dhabtaan. waxa leedahay sidaas ma ahan, adiga in qalad oo aad xumaan darintid unbaan diidanaa mooye, aniga waxaa tahay iyaan kugu jeclaaday, maxaa kugu dhacay. labadoodii way isku qaylinayeen, way isku xanaaqayeen. habeenkii sidii ayaa lagu kala tegay. subaxdii marka la gaarana nin walba gurigiisii ayuu kusoo laabanaya ayagoo xiriirkii isku jaray. iyadana waxaa leedahay anigaba qaldanaa oo marka hore adiga kugu mashquulay, waxbarashadeed inaan ku mashquulay ahayd oo markaasi diiradda aan saaro waxbarashadeedii. isagana wuxuu dhahay waad saxan tahay, waxbarashadooda ku mashquul, aniga laba wada ayaan kala raacaynaa. Echo wuu carooday. haddaba sheekada iyadoo halkaasi joogto, Zumrud waa imaanaysaa muqaayadii oo camiran. markaasay dhehaysaa Meenakshi ila dagaalna hoo timaha iga jiida, madaxeedii u dhiibaysaa. dagaalkadan waxayse gurigan ku caajisay, walaashii way iga tagtay safari aaday, gabadheydana dalxiis ayay ku maqan tahay. marka kaligay guriga waan ku caajisay, wiilkaygina mar walba shaqo ku maqan yahay, waad ogtahay. hal mar ila dagaalkadan waxaysay. markaasay dhehaysaa haweeneydii kaleeto ay Meenakshi ahayd inaan mashquulsanay oo shaqadeedii ku jiro, muqaayadii macaamiil fara badan ii joogan, waad ujeeda, orod iga tag. haddaba Zumrud waxay go-aansanaysaa inay ganacsigan barbariso. meel jardiin ayay fariisanaysaa, wiil yar oo xaafadda soo degay la tashanaysaa. waxay leedahay maxaan sameeyaa wiiliyo yar, tala noocid isiin lahayd. dhibkii oo dhan ay u sheegaysaa. wiilka yar wuxuu dhahayaa ninka joornaalka soo qoray ee muqaayada Meenakshi amaanay, ninkaas adigoo ku jecliya soo ma ahan. waxay dhahaysaa Zumrud haa aniga u jecliya, aniga dartiidu markaasi muqaayadan iyo Meenakshiba u amaanay howsheeda. sidaasay macaamiil fara badan u heshay. wiilka yaraa wuxuu dhahayaa aniga haddii aan booskaada ku jiri lahaa, isla ninkaasaan la xiriiri lahaa, waxaana dhihi lahay dadkani ammaantaad u jeedisay ka bedel, waa inaad muqaayadooda aflagaadiysaan si macaamiishooda ay u lumiyaan. waxaa leedahay sideen sidaas kuu sameeya, lambarkiisa xitaa mahay. waxaa leedahay kuwa jira ididii saxaafadeed la xiriiraysa, lambarkiisa meeshaasaad ka heli kartaa ayuu dhahaya wiilka yaraa. haddaba duqdii Elif dhashay waa Zumrud, wiilkii ayay amaanaysaa. waxaa leedahay haddi kadib saaxiibadii la noqonaysaa, xaafadan maxaad mar hore usoo degi weysay, waxaa tahay wiil caqli badan, haddi kadib waan kula tashanaya. haddaba Zumrud qorshihi ayuu ku guuleysanaysaa. ninkii intay la xiriirta ayay leedahay dadkaasi waa inaad fadeexaysaan, wejigooda dhabta sidaas waaye, muqaayadoodana waa inaad bahdishaan. ninkii sida iyuu sameynaya, ayagani macaamiishii ayay luminayaan. markaas intay u imaato ku jeesjeesaysaa, intay joornaalka u aqriso, bal fiiri waxay leedahay joornaalka waxaa ku qoran hadda waxay ka dambeyna macaamiil ma helaysaan. maalin kasba waxay ka bilowda macaamiishii sidii ayay ku lumiyeen. ninkii Echo uu soo laabanaya, arrinkii ayuu maqlaya. sidoo kaleetana Israa'iidan way imaanaysaa, arrinkii way maqlaysaa. deymo fara badan ayaa lagu yeelanaya Israa'iil qoyskeeda. deymahaasoo dhanna waxaa bixin doona Ozan. habeenkii labaad waxaa imaanaya ninkii ahaa Shinar. deyntii ayuu maqlaya inuu bixiyo isku dayaya, laakiin waa laga diidaya. Ozan iyo saaxiibtiisii ayaa maalin habeenkaasi guriga imaanayaan, ilaan daris weeye. guriga hooyadiis ayuu keenay, hooyadiisii oo markaasi meesha ugu sheekaystaan, cashaa lagu casuumay. haddaba
odaygii ayaa imaanayay Israa dhalay wuxuu dhahaya meeshii diinta markaa tegay wax diin ahba naguma qorno diinteeni waa la bixiyay ciddii bixisana lama yaqaano Israa way fahmaysaa inuu Ozan yahay Shinar xataa wuu fahmayaan Ozana bixi Soomaan ayuu dhahaya waayo wuxuu arkay Ozan iyo shakla oo meesha sii galayaan gurigii Ozan sii galayaan ayuu arkay haddaba duqdii iyo wax isku dhacayaan shakla dagaal weyn maahane duqda ayaa xoogaa ka shakinaysa shakla waayo shakla waxay leedahay anigii Ozan waxaan isku dhaafay la'aanahay guri cusub ayaan rabnaa inaan u gurno waayo guriga deer aan ku noolnahay waa mid cariiri guri weyn ayaan rabaa haddaba duqdii ahayd Zumrud waa Ozan hooyadiisi xoogaa way dhiibsanaysaa shakla dabeecad ahaan iyo isbedelka ka muuqda gabadheedii xitaa way u sheegaysaa waxay leedahay gabadheedii ninkan gabadhan shakla way isbedeshay sidan ninka ma filaynin dhab ahaantii laakiin waxa jir waan ogaan doonaa dhinaca kaleeto Israa waxay la talinaysaa walaalkeedii waxay leedahay walaalkeygiyo waxaad ogaataa Ilif inay adiga si dhab ah kugu jeceshahay habeenkii inta ila saaxiraysay ayay wax walba ii sheegtay ninkanna wuxuu garaysanayaa gabadhan inuu hadallo xun dhahay gabadhan iidana waxay garaysanaysaa inay ayko si xun ula hadashay labadooda inay heshiiyaan ayay go'aansanayeen oo isballansanayeen meeshaasay ku heshiinayaan waa meel jardiino oo lamaanayaasha ay ku kulmaan midba midka kaleeta igaraalay noqo ayuu dhahay sidii ayay ku heshiinayeen shamaskii koowaadna meeshaas ayuu ku dhex marayo waayo mar walba waa lasoo dhexgeli jiray haddii aad xasuusataan ugu dambeyn Iko iyo Ilif lamaana ayay noqdeen wayna heshiiyeen dhinaca kaleetana diintii in Israa oo Ozan bixiyay isla habeenkaas ayuu meesha ku ogaanayaan dhammaan waayo Shinar ayaa ku qabsanaya markii uu Ozan gurigiisa ka soo baxo gurigii Israa horteeda ayaa lagu murmaya Shinar wuxuu dhahay diintada bixisa soo ma ahan markaasuu Ozan dhahay ma adan kala tashan lahaa qoyskan waa qoyskayga ilaa yaraantiidan agtooda iyo gurigooda kusoo koray waan la seexday waxbaa la cunay diintadan ka bixayna adiga maxaa kaa galay meesha la isku qabsanaya ugu dambeyn waxa dhacayso inay Israa labadoodii ku carooto labadoodii way kala tagayn meesha shaglana waa laga wadaya shagla qorsheedii ay hirgelinaysaa gabar shaqaalaha kamid ah ayay markaasi oo Israa iidana nacab ay leeshiis waxa dhahday Israa inaad nacabta waan ogahay anigana Israa ayaan nacabahay waxaan doonay Israa inaan fadixino shirkadan aan ka dirno garab ma siinaysaa gabadhii way ogolaanaysaa haddaba Israa muuqaal ayaa laga duubay iyadoo haweeneydii kaleetii shirkada kale lahayd la kulmayso habeenadaasna waxay dhahaysaa Israa waan ka helay gabar kartale ayaa tahay shirkadeedii kusoo bir shirkadaas ka soo tag Israa weydiidaysa waxay leedahay shirkadaas waan jeclahay shirkadaas umbaan ka shaqeynaya waana shirkada Ozan iyo shakla kama tagi kara igaraale noqo shaqadaada waan diiday ayay dhahaysaa kistaas yar ayaa laga duubayo codka laakiin lama maqashinayo muuqaalka kaliya ee meesha wada fadhiyaan ayaa laga soo duubay waxaana soo duubtay gabadhii Israa meesha iskala shaqeynayeen taasoo shakla ay la heshiisay heshiis ayana dhex maray labadoodii haddaba muuqaalkii ayaa Israa laga soo duubay dhinaca kaleeta Israa waxaa dhacayso in ninkii Ozan ahaa markuu guriga imaado subaxnimo waxaa dhacaysa inay kulmaan shakla waxay la kulmaysaa saaxiibkeedii hore ninkii hore xiriirka kala dhexan jiray waxay dhahaysaa waan faraxsanahay maanta qof aan necbana ayaan wadadeedii ka leexanaya wuxuu dhahay qofkaasi yaaway wuu fahmaya marka wuxuu dhahay maxaad sidan u samaynaysaa shakla adiga qof xun ma tihid Ozan sidan oo dhan Ozan dartiis miyaad qofkaas noloshiisa oo dhan u burburinaysaa aniga wali ku jecel Ozan wuu ku dhaawacaya waayo mar walba ku dhaawac anigaad iisoo labataa waxay leedahay sheekadaas jooji ani adiga shuruudii aad igu xirtay ayaan soo fulinay oo ahayd imow kafay ila caboon ku imaada kafaygoon ku lacabooya xalqadii hore daa xasuusataan shuruudaas ayuu ku xiray haddaba waxay leedahay waan ku imaadood u jeedaa hadda kadib shirkadaha ii imaanin walaalkii Shinarna waa ogeyd siduu kula dagaali lahaa markii shirkada aan wada joognay marka hadii kadib shirkadaas ay imaanin ayay dhaysaa wuxuu dhahay aniga wali waan ku jeclahay man ka quusan doona mar walbana waan ku dagaalami doona waan ku sugayay intaad adiga iga dareemi doontid shaqala ninkan ayaa jecel laakiin uma jeedo Ozan ayay markaasi Ozan iyo Israa bay mar walba ku dhex jirtay ugu dambeyn waxaa la geerayaa maalinkii la shirqooli lahaa gabadhan mar baa jirto Ozan iyo Israa isku qaylinayeen xafiiska intii ugu soo markaasi feelko murmaan ida isagana uu dhahayo ninkana Shinar ayaa laga kirlayay Soomaan idana waxa la Shinar iyo aniga xiriir ayaan wada leenahay mana soo dhaxgali kartid ugu dambeynna xafiiska iyo ku qabanaysa isagoo shir ku jira feelal intee u keento waxa leedahay diinta iga bixi ku dhahay wuxuu dhahay diinta waan bixi sababtoo hooyadii ayaa qaladkaasi gashay qasaaraas idin gelisay anina magdhow ahaan ayaan diinta u bixiyay waxa leedahay macquul ma diintaas ma bixin kartid waan ku guday diintaada Israa aabeed xitaa wuxuu qorsheynay inuu diintan guday haddaba waxa dhacaysa inay labadoodii meesha ka murmaan wuxuu dhahay
aniga wax walba aan sameeyey waanba sameeyey laakiin adiga qaladkaad gashay ma ogtahay qaladkan halkuu kasoo bilowday meeshii aniga adiga inoo gaarka ahayd oo labadeena mar walba aan ku kulmi jirnay oo meeshii qaaska ahayd iyo doomaha yaaliin halkaasi ayaad Shiinaar geysay meeshaas ayaadna hab ku siisay wax walbana waan arkay ayuu dhahaya markaasi gabadhan shakinaysa waxaas leedahay oo ileen Ozan wuxuuba kuuga carisan yahay qalad fahmid ayaa jirto arrinkaas ayay ka shakinaysaa ugu dambeyn shirkii ayaa la wada qabanaya laakiin shirkii hawl la wada qabto muxumay dib ayaa dibadda ka dhacayo shir jaraa'id ayaa la qabanaya telefishinka waxaa laga daawanayaa mashruucii ay shirkadan iska lahayd oo shirkadii cadowga kayday kasoo horjeeday ayagoo ku guuleysteen shakla Ozan iyo Shiinaar meesha lagu yaabayo waxaa laleeyahay mashruucan yaa xatooyo ku sameeyey oo shirkadan kaleeta u geeyey Ozan wuxuu qabsanayaa Shiinaar wuxuu dhahay aniga waxaas ma sameeyay shakla ay soo badis waxa leedahay Israa ayaa waxna dhan sameysay waa kana muuqaalkii cadeynayay gabadhan ayaa hayso muuqaalka ayaa la daawanaya waxaana la arkay Israa oo haweeneydii la kulmaysay shirkadaas iska lahayd waxaana loo fahmayaa in Israa ay markani shirkadaas heshiis dhexmaray mashruucan ay qaaday shirkadaas u geysay oo halkaasi ay shirkadan ku qayantay markaasay Israa isdifaacayso waxay leedahay naagtaas waxay igu wacday shaqo ii soo bandhigtay waxay tiri shirkadaas ka soo tag shirkadeeda ku soo biir anna waan ka diiday waxaan dhahay shirkadan ayaan ku qanacsanay shaqadan mana ka tagay ayaan dhahay waxaan waa liigu nabaya waana shirqool markaasuu Ozan wuxuu dhahayaa waan ogahay may waxa soo booday horta Shiinaar wuxuu dhahay laakiin maxaad iigu sheegaysaa inaad haweeneydaas adiga la kulantay markaasuu Ozan wuxuu dhahayaa aniga ii sheegtay oo kaleeto waan ogahay hadal noocaas ayuu dhahay oo waan ogahay aniga ogaa inay la kulmayso xalqadana meeshii ku dhamaanaysa ayadoo Ozan uu difaacayo gabadhii ahayd Israa ayuu mar kale difaacaya haddaba Israa way kasii heli doontaa Ozan dhinaca kaleeto Israa way doonaysaa inay ninkan Shiinaar u sheegto inay haweeneydaas la kulantay waana habeenkii gurigeeda uu joogay ayay rabtay inay u sheegto laakiinse dagaalkii Ozan ayaaba meesha ka dhacay sidaas sheekadii ay ku baaqatay haddaba waxaa jira goosgoos ka dhacdooyin xisla ayaana lagu tusaya Shiinaar oo soo ogaaday in shakalaha waxaan dhan ay ka dambeysay Shiinaar iyo shakalaha gaarigoodii shil ayuu galaya sidoo kaleetana Ozan iyo Israa way murmayaan waxaan ku qabsanaya sidii u qiyaantay isagana wuxuu dhahay iyadana waa afkay furanaysaa waxay leedahay shakala ayaa ii cagajuglaysay sidaasaan wax walba u sameeyey haddaba goosgooska arrimahaas xiisaha leh ayaan ku aragnay xalqada isbuuca dambe inoo balan iyo waxa dhici doona intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa falanqayntii sidoo kaleetana waxaa jirta hal muuqaal oo muhiima kaasoo ah yarkii Muuse la dhahay ee Ozan saaxiibka la ahaa iyo gabadhiisa inoo ahayd waxay ka shakiyeen shakla Muusena wax walba uu horay u ogaa ayuu u sheegaya wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi